magaalada garoowey caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo 20-kii bisha la soo dhaafay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba ciidan oo ka tirsan Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo u kala dabqaadayay mucaaradka dowladda ka soo horjeeda iyo xukuumadda haatan talada haysa ee garwadeenka yahay Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta ka baxay magaalada garoowey caasimadda dowladda Puntland iyaga oo jeestay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sheegeen waxayna soo saareen qodobo muhiim ah kuwaas oo ay sheegeen inay dan u arkeen maadaama ay muddo la fariisteen dhinacyada isku hayay xilka madaxtinimada ee Puntland. Ra'iisul Wasaare hore iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa ay sheegeen in ismiimada dhaqanka ee Puntland ay u calwaayeen isu keenideeda markii Islaan Ciise uu ku dhawaaqay in magaalada Garoowey la isugu yimaado, halkaasna ay ku guuldareysteen inay ismiimada isku keenaan magaalada Garoowey caasimadda dowladda Puntland. Khilaaf gacan ka hadla oo 20-kii bisha ka dhacay magaalada Garoowey ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac in ka badan 30 qof, kaasoo isugu jiray dad shacab ah iyo ciidamadii halkaasi ku diriray. Isku soo wada doodood 20-kii bishan ayaa la rajeynayaa in baarlamaanku dib ay uga doodaan qodobkii ay ku daateen dhiigga dad badan oo shacab ah iyo laba ciidan oo ku tirsan Puntland. Haddaba Puntland waxay haatan wajahaysaa xaalad isgoys khatar ah. Ma ka baaqsan doontaa xaaladaha hadda ku gadaaban Puntland? Xaajo isa fara telefishka dalsan magaalada Garoowey. Fogaysiis farxadmo, haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay Premier Wallet.